wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Dr. Maxamed Axmed Sheekh Cali ayaa kulan ku aadan xoojinta xiriirka iyo iskaashiga wasaaradda amniga iyo wasaaradaha waqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya la qaatay wasiirada diinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Kulankan oo diiradda lagu saariyay howlgallada dalka Soomaaliya loogu xoreynayo Al-Shabaab ayuu wasiirka amniga ku bogaaday kaalinta horumarka leh ee wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya kaga jirto. Farxad weyn ayay ii tahay inaan kulankan qiimaha badan aan idinkala soo qayb galo. Saad la socotaan, wasaaradda waqaafta waxay martigelisay kulan taariikhi ah oo ah markii ugu horreysay oo wasiirada waqaafta iyo arrimaha diinta ay kulan isku yimaadaan si ay u arriyansadaan howlaha ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed, kuwaasoo ku aadan wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta. Saad la socotaan, waddanka wuxuu ku jiraa geedi socod. Dowladda dhismaheeda waxaa lasoo bilaabay 22 sano ka hor sanadkii 2000, maalinba meel ayay soo maraysay. Maantana xaaladdu waxay maraysaa wax badanna ay dhismeen, wax badanna horumar ay gaaray, culaysyo badanna ay jiraan. Saad ogtihiin, culayska ugu weyn oo dalka haysta waa nimanka argagixisada ah oo qaybo ka mid ah dalka haysta. Dowladnimadii dalkii, dadkii iyo deegaankiiba dhibaato ku haya. Taas dowladdu waxay go'aansatay in aanan loo dulqaadanin, sabar dambe inuusan jirin. Shacabkii Soomaaliyeedna waa kacan meel kastoo joogaan. Ha ugu mudnaadaan shacabka Hirshabeelle iyo Galmudug oo dagaalka kula jira. Saad ay ogtihiin, dadkii Soomaaliyeed meel kastoo joogo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa, dagaalkaas ayuu qayb ka yahay. Wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diintana dagaalka hormuud ayay ka tahay. Taas ayaa keentay in maadaama wasaaradda amniga aan nahay, wasaarad kasta oo wasaaradaha xukuumadda ka mid ah qayb amniga ka mid ayay ka shaqaysaa. Wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta qaybta ugu muhiimsanayd oo ah amniga fikriga ah ayay gacanta ku haysaa ka shaqaysaa. Waxaan rajaynaynaa kulankiina inay kasoo baxaan go'aamo wax ku ool ah oo lagu horumarinayo guud ahaan arrimaha diinta iyo awqaafta labadaba. Waxaad ogtihiin, ummadda Soomaaliyeed taariikh dheer ayay leedahay, islaamkana waqti hore ayuu soo gaaray. Wasaaraddu awqaafta iyo arrimaha diinta wasaaradaha waxay u taagan yihiin ilaalinta wixii isku hay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka dhexaysa dhalasho, waxaa ka dhexaya deegaan, waxaa ka dhexaya dhaqan, waxaa ka dhexaya taariikh. Laakiin waxaasoo idin waxaa saldhig u ah diinta Islaamka oo muddo 1000 sano ka badan ay haysteen. Shabaab waxay dagaal kula jiraan wax kasta oo Soomaalinimada sal u ah, saldhig u ah. Haddii aan lahayn diintii, haddii aan lahayn dhaqaalihii, haddii aan lahayn dhaqankii, haddii aan lahayn taariikhdii, iyo haddii aan lahayn dowladnimadii intaba. Haddaba wasaaradda awqaafta heer federaal iyo heer dowlad goboleed dadaalada ay wadaan iyo shirkan ay wadaan waa ku bogaadinaynaa, waa idin hambalyaynaynaa, waa idinkaga mahadcelinaynaa. Aad iyo aad baan ugu farxnay shirkiina. Waxaan rajaynaynaa go'aamada ka soo baxana qaybta nagaga aadan inaan ka qayb qaadano. Waxaan idiin sheegaynaa haddaana wasaaradda amniga inaan diyaar u nahay inaan gacan idinku siino wax kasta oo aad dhankeena uga soo baahataan. Dhankiisa wasiirka waqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka ee Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali ayaa ka mahadceliyey kulanka wasiirka amniga gudaha uu la qaatay wasiirada diinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Wasiirka amniga gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan leenahay jazaakallahu khayr, waadna sharaftay, cashaad noo samaysay, waana soo dhaweysay. Anagu maalmaha waxaan dhahinay anigii iyo wasiir Shariif Saalex, martiyaa noo joogto aw anagu xataa martidaan ku biirnayo wasiirka amnigaan marti u wada noqonay. Runtii waana sharaftay, Allah ku sharfo. Waxaan ku dhahaynaa sidoo nabiga dhihi jiray, qofkii dayaafo iyo wanaag u sameeyo, afdara cindakum saa'imuun waakala dacaamakum labraar wasallat calaykum lmalaa'ika wajazaaka allahu khayr. Runtii saad ogtihiin, wasaaradda amniga dowladdu waxay u tahay meelaha ugu muhiimsan oo saad ogtihiin. Wasiirka waxaa laga rabaa marmaroo hadda golaha wasiirada aan joogno
runtii la warsadaa xildhibaan kasta wuxuu ka rabaa ciidankii ammaankiisa sugi lahaa inuu siiyo ayuu ka rabaa. Wasiirku wuxuu leeyahay aniga haddii ciidamada igu helo soo kordhi, wasiirku waa ka rabaa, xildhibaanku waa ka rabaa, cid kastoo mas-uul oo dowladda ah waxay ka rabtaa ammaankeeda inuu u sugo ayay ka rabtaa bacdallaahi. Waana la ogyahay runtii inuu ku guuleystay oo wax badan uu sugay, jazaahullahu khayr. Annaga hadda shir aan qabsanaynay labadan beri waa iska fadhinay, qof bug watana naguma jirin. Waxay dhahaan soomaalida qof dhaqdhaqan haddaad aragto midaa dhoobada ugu jira, isagaa bannaanka waardiyahayay bacdallaahi iyo raggiisii iyo runtii abaabulkiisii iyo takdiidkiisii. Baan anugu meeshaan si nabada ku joognay, ilaahay inuu nabadda noo kordhiyo ayaan rajaynaynaa. Wasiir, waxaan ku leenahay jazaaka allahu khayr runtii isxilqaankaaga, ixtiraamkaaga, iyo runtii inaad garatay intaan inaad meel isugu keento, aad sharafto, aad casho u samayso, allah ku barakeeyo. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa wasaaradda amnigu say hadda caawa oo kale ay yeeshay wasaaradaha kale oo dhan in runtii garbaha la isqabsado oo dhammaan cadowgaas oo inuu dhaafaya aan la arag layska wada kacsho insha allahuna. Hadda waa bilaabatay, baraarug fiican baa jiro, inta kalena inay wada baraarugaan oo gacmaha laysqabsado ayaan rajaynaynaa. Ridwaan Saleeman Carab. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada, iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.